Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Iqra' family. In this new month, we'll be offering new morning classes, afternoon classes, as well as weekend classes. Bishan subaxan furayna iyo waxaan waliba si kordhinayaa tayadoodii classes subax la galiyay iyo classes galinka dambe la galiyay. Waliba waxa cusubaan ku soo biiranay classes la galayo la dhiganayo khamiista iyo jimcihi. Dadka aan fursad helin toddobaadka caadiga ah ee aan ba shaqeeyo aan ba dan kale leh khamiista iyo jimcaha ayaad English ku dhigan karaysaa Iqra family. We will always welcome you and we will always tell you to come join our community. Markastaaniga community-gayagu waa community leh dad ajaanib iyo dad kale duwan, from Africans to Americans to British to Indians to every single sort of people. Macallimiin Soomaaliya, macallimiin Hindiya, Arab, American, British, Kenyan, everybody, you'll be able to find them in Iqra family. markasta waxaan ka shaqeynaynaa si aan adiga kugu fududeyno si aad ku baran lahayd luqadda English-ka. This is Iqra family. Welcome.